Hotel maamuusa magaalada Hargeysa waxa isku yimid salaadiinta odayaash wax garadka boqorada aqilada mid kamida beelaha deggan gobolka Maroodi Jeex Saaxil Togdheer iyo Snaag waxaana boqoradan iyo salaadiintan taageereen shiray hore u shaaciyeen gudiga Beeshaasi waxaana kulankaasi goobjoog ku ah suldaanka guud ee beelahaasi Sultan Ismaan Sultan Ali Sultan Madar boqorabi Yusuf Abdullahi Boqor Faisal Isma Faarax Xamud iyo xubnihi kale ee ka soo qayb galay intii kulankani socday waxay salaadiinta boqorada iyo xubnaha kale halkaas ka jeediyeen hadal kala duwan waa kuna iyagu arintani ka hadlaya gudida beeraha garxajis iyo dhamaanba maxayday xiyaarta iyo odayaasha madashan fadhiya ee ka soo qayb galay shirkan aanu qabannay jiraayid saal la sheegay waa idin mahadcelinayna aad iyo aad baan dhamaantii bay idin ku mahadcelinayna ka soo qayb galka ka soo qayb gasheen gudida guud ee garxajis iyo xiyaartina kalaba ee aan noogu timaadeen madal waliba de waxay leedahay munaasabadeeda ay leedahay sida la sheegay salaadiintii ugu horeeyay sheegeen waa xukuumad rusiya ku kooban yahay inaannu marka u horeysa bogaadino aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin gudidu intay xilka haysayna runtii gudi aad u qiimo badan oo barakeysan oo runtii muxuu ahaa jeefka wuxuu yidhi haddaanu qaldanayn halkan la iman mayne meelahaas waan qalad boorta kamaanaan arag runta marka laga hadlayo laakiin waa maxay hayde waxa weeye waa guddi barakeysan intay hawsha soo wadeen horena waa ku hambalyeynaynaa waa ku bogaadinaynaa waa ku sharfan yihiin maanta oo ay go-aankii maxayday ugu dhawaaqeen Beesha inay danaheeda ka tashato oo shir guud isugu timaado oo xilliga iyo meeshana la soo sheegi doono guddi qabanqaab ay u sameeyeen hawsha ay qabteen aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin waxaanay shirkan jaraa'id iyo madashan ku urursan tahay oo aniguna aan runtii shirka inoogu soo gabagabeynayaa waxa weeye shirkaas sidaasaanu annaguna ku waafaqsanahay haddaanu mustanbeedka salaadiinta nahay oo aanu maxayd ku bogaadinaynaa insha allahu shir midho dhalo oo khayr leh sidii kuu horanay in ilaahay nooga dhigaaba inu rajaynaynaa waqtiga iyo madasha iyo maxayd arrinta qaybta horena gudida inoo daadihin doonta iyadaa hawsha inoogu maqano dee aynu agmanay marka deeyadaynu markaa wixii dambana hadba meesha maxayd waqtigeeda ayaynu kala socon doonaa tirsiga 9 bisha December waxaanu shir saxaafadeedkan u qabannay oo dadka isugu yeernay awalan ilaah baa mahad iska leh mahadda labaad inaanu mahad celino gudweynaha garxajis kuna hambalyeyno shaqada weyn ee ay qabteen isla markaana cadeyno haddaanu nahay ismada mustanbeedka gudida garxajis inaanu taageersanahay oo waafaqsanahay shirka ay ku dhawaaqeen sidoo kale inaanu taageersanahay gudida qabanqaabada ee ay magacaabeen dadka guda iyo dibad meel kasta ay joogaana waxaan ugu baaqaynaa shirka ay ku dhawaaqeen gudida garxajis ee ah mid la isku waafaqsan yahay mustanbeedkuna taageersan yahay gudida qabanqaabadana ay magacaabeen in la taageero oo taageero mug iyo miisaan la meel walba looga muujiyo sida la sheegay ayaan u qabannay waxaanu ku taageereynaa oonu taageero ugu muujinaynaa gudidu go'aanka wanaagsan ay qaadatay ay ku magacaabeen gudida qabanqaabada ay ugu baaqeen shirka guud ee beelaha garxajis oo aayahooda ka tashanaya baanu ku ayidsanahay ujeedada shirkuna waxa weeye nuxurkiisu arinta ayidaadiisa marka waxaan u sheegaynaa guda iyo dabadba in shirkaas sidiisa loo qaato oo loogu camal falo oo lagu taageero meel kasto ay joogaan annaguna sidaasaanu ku taageersanay oo aan ku ansixinay waa billahi tawfiiq waana maasantiin Ismaan Axmed Ismaan Saartyay Hargeysa